xarunta dowladda hoose ee Borama ayaa waxa maanta ka dhacday xaflad xil wareejin ah oo ay xilalka kula kala wareegayeen xogeyaha hore ee dowladda hoose ee Borama mudane Xasan Yuusuf Riiraash iyo xogeyahani cusub ee dowladda hoose loo soo magacaabay Master Dii Aadan ninka lagu magacaabo munaasabadan ayaa waxay ahayd mid kulmisay mas-uuliyiin kala duwan iyadoona si heer sare ah loo soo agaasimay munaasabadan xil wareejinta haddaba xil wareejintan ayaa waxay maanta gaar u ahayd xogeyihii hore ee dowladda hoose ee Borama mudane Xasan Yuusuf Riiraash waxaan uga sheekeeyey muddadii uu xilka hayay iyo caqabadihii soo wajahay. Kulli waxaan ka hadlayaa in yaroo kooban waxaan horta marka hore aan baleynayaa Maxamed Ibraahin oo ninkay bedeli doona in badanna aan saaxiib ahayn in badan wada joognay ninku cusub magaalada ma aha waa nin sidoo kale dadkii magaalada waa nin aan ku wada dhalanay waa nin saan u garanay magaalada u garanaya qof la odhanaya maaha waa qof magaalada ku cusub waxaan odhanayaa qul ahaato shaqaalaha sida ay ila shaqeeyeen isna wax loola shaqeeyo isla waxaan odhanayaa gudoomiyaha iyo shaqaalahada u dhexeeya gudoomiyuhu waa nin siyaasiyo badan ka maqan sidaan ugu ahaa aabaha iyaga u dhexeeyo aabowgu ahow sababtaa dhibtu inta badan waxay ku dhacaysaa xogeyaha qof kastoo shaqaalihi wuxuu u dacwo tagayaa xogeyaha waxaad qaadi karaysa waxaad qaadi karay maa lagula iman dulqaadkeyga lahow meeshana bulshadii baad isgaarisaan xogeyaha markaa tahay waa inaad dulqaadka qofku u badiyaa hadduu dulqaad iyo dhabar yeelan waayo inta badan inaad dhiikar qaadaad ka biqiba markaa waxaan joogay afar sano kulii muddo yar ma joogin markii horena sanad iyo lix bilood baan joogay goolahan waaba la dhammaystaan malaynaya toddobadii sanay joogeen shan iyo bar baan joogay alxamdulilah lix iyo bar bay noqon sameeye shan iyo bar weeye alxamdulilah wax ilaahay loogu mahadnaq intaasood bulshadaada dhex joogto magaalada ku dheshay dhalataada dhex joogto kulii hawl yar maa Borama meel kale oo u berberooda kadib berberiyana ma jirto halka ku ku jecel iyo ku ku neceba waa la isku imanayaa waa la isku soo kalahayaa qofkii oon waxba kaaga baahnayn baa haduu doono ku dacweynaya marka waxaan la leenahay xogeyaha halkaasi kulli waad ka soo baxaysaa nin enjoy ka soo shaqeeyaa tahay nin magaalada ku dhashay joogaa tahay inaad ka soo baxaysaan ku rajaynayaa waan rabaa inaad ka soo baxaysaa insha Allah aniguna garabkaagaan joogaa mar walba gudoomiye Suleymaanna kulli laba jeer baan wada shaqeynay khayr Allah siiye labadii joorba waan kala horeynay waana ka hortagay markii dambana barnaakan isku yima jirno ku sheegaysan jirnay marka waan inaan abti isku neeyay inaan colaadkay naga dhaxaysanayaan la moodi ninkan nin aan meel kale tagaynana ma nin le meel kale tagayna ma siyaasadda ee kuraas wala isku qabtaa mar walba ee waxaan jeclaa inuu tiin bar xagga fadhiyo oo cawaala fadhiyo uba nasiib badan yahay maatu maqan yahay ninkaas aan la hadli lahaa sababta dowladda hoose wuxuu soo galan malaynayaa 25 bisha bishii dhaweyd iyo 26 waxaad ma garanayo isagii taliyaha qaybta wada socda 8 iyo waxa la yahay markay soo galeen isagoo raba inuu shaqaale xiro uu taliyo ka igala fadhiyay inuu shaqaale xireyna markaas aan kaydi shaqaale lama xireen 3 fulinta xid aday khald galeen wana suu sharciye waxa la sheegay inuu waraaq qoray uu leeyahay 2 bilood ba miimin dowladda hoos Xasan Yuusuf Riiraash magaca timbaro waa shaambade anu shaambada waxaan u aqaano timbaro marka la leeyahay waa talyaani shaambad ba ma moodayne shaambada waa la isticmaalaayo wuxuun baa lagu shaambadeeyaa khadkana waa lagu shubtaa khadkana waa lagu shubtaa waxay ahayd maanta inuu isagu ii fadhiye wax badan baan sheegi lahayn falaan ka qaaday intaay ugu joogto intaas kadib waxa halkaas hadalka kala duwan ka soo jeediyay duqa degmada Borama iyo xogeyaha cusub ee dowladda hoose iyo dabcan mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadan xil wareejinta ee ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Borama. Xogeyaha hore wuxuu aan nin aan tolnahay xigtanahay
aan saaxiibnahay magaaladana wada joognay muddo dheer. Run ahaantii sida ay shaqaaluhu ammaaneen si ka ballaaran bananba u ammaanaa. Waxaan isaga leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay, maxaa yeelay muddo badan buu xilka hayay. Intaa uu xilka hayay anigu waxaan ka mid ahaa un shacabka uu iman jiray ee ugu iman jiray shaqo ama talo civil society-gu. Maantaan waxaan nin from government civil society to government institution. Runtii horta siyaasi ma yihi, laakiin nin xafiis ka shaqeeyana. Anuu mid umaan ku faraxsano haddii afsaahnimada aanu iga raacay horta. Xogayo cusubna waxaan leenahay kuma cusbo shaqo. Waxaan leenahay sidaa shaqaaluhu markay xogayihii hore u tagay ugu sii duceeyeen, adigana kugu duceeyaan. Waxaan si aaminsanahay aanu badan waan la soo shaqeeyay, isagoo civil society ay ku jira waana kaga yimi. NGO-yadii ugu horreeyay gobolka ragii sameeyey buu ka mid ahaa. Aasaasayaashii dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo ragii aasaasay buu ka mid ahaa. Ma aaminsani dowladda hoose waxba ka baylahaya, ma aaminsani shaqaalaha dowladda hoose cid baa ka soo caban. Saa daraaddeed insha Allah inuu Ilaahay ku fududeeyo ayaan ku rajaynayaa runtii. Nuux kadiyo TV-ga caalamiga Star.